haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaaday calaamsida media fadlan haddii aanagu cusub taas subscribe saaro gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay qarax xooggan oo gelgelay magaalada muqdisho islamarkaasina la sheegayo khasaaro xooggan in halkaasi kasoo dhalatay ayaa waxaa kasoo baxay wararkii ugu dambeeyay qaabkii u dhacay warar kale caalami ayaa noo soo socda daawada nala joog haddii aanagu cusub taas subscribe saaro wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in qarax uu haleelay gaari marayay inta u dhexaystay deegaanka xaawo cabdi iyo la foole waxaana kasoo baxay warar kala duwan islamarkaasina dhimasho xooggan ay halkaas ka dhalatay qof ka mid ah dadka deegaanka degan ayaa sheegay in qaraxa uu haleelay gaari nooca kaaribka ah loo yaqaano balse aan la xaqiijin in qaraxa uu ku diyaarsanaay wadada dhinaceeda ama gaariga uu ku dheganaa islamarkaasina la xaqiiji karin laakiin gaarigaasi ayaa hawada u maray qaraxii sidaasna ku burburay inta la ogyahay ilaa iyo 4 qof ayaa ku dhimatay qaraxaasi oo la sheegay inay gaariga saarnaayeen ma jirtay ilaa iyo hadda xog laga helay cidda ay ahaayeen dadka qaraxa ku dhintay ee saarnaa gaariga islamarkaas inay siyaasiyiin ahaayeen inay dad kale shacabi ahaayeen ciidamada ka tirsan kuwa dowladda soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay kuwaas oo xiray wadada uu qaraxa ka dhacay iyaga oo wada howlgallo baaritaano aad u fara badan islamarkaasina gebi ahaanba wadada xiray dad ku sugan goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxay sheegeen qaraxaasi uu saameeyey isku socodkii dadka iyo gaadiidka sidoo kalena ay jiraan dad ku dhaawacmay qaraxaasi islamarkaasina iminka la dabiibayo wadadan ayaa waxaa horay uga dhacay qaraxyo aad u fara badan qaarkood oo lala eegtay ciidamada dowladda balse ay badankoodu wax ku noqdeen dadka shacabka ah ee ku safra wadadaasi wixii faahfaahin kusoo kordha dib ayaad ka daawan doontaan daawaday islamarkaasina ilaa hadda laamaha ammaanka maysan soo shaacinin dadkii gaariga saarnaa islamarkaasina iyo qaraxa qaabkii oo u dhacay si kastaba haatee wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa dhinaca kale dibadbax xooggan oo ka socda degmada deegaano ka tirsan galmudug ay ku jirto gaalkacyo dibadbax ayaa lagu taageerayo doorashada madaxweynaha cusub ee galmudugga qoorqoor ayaa ka socda maanta deegaano ka tirsan gobollada dhexe ee soomaaliya oo hoostaga maamulkaasi banaanbaxa ugu weyn ayaa waxa uu ka dhacay magaalada cadaado halkaasoo ay isugu soo baxeen qaybaha bulshada iyo waxgaradka magaalada oo taageero u muujiyey madaxweynaha cusub ee qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa iyagoo watay boorar lagu sawiray madaxweynaha galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka dibadbaxa kale oo la mid ah ayaa waxaa saaka uu ka dhacay oo ka socda koonfurta magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug halkaasi oo uu fadhigiisu yahay madaxweynihii hore ee galmudug axmed ducaale geela xaaf oo si weyn uga soo horjeedo doorashadii shalay ka dhacday duusamareeb isla markaasina lagu soo caleemo saari qoorqoor oo iminka ay soo dhaweeyeen dowladihii caalamka degmooyin iyo deegaano kale oo ka tirsan galmudug ayaa si weyn loogu soo sheegayaa inay ka socdaan banaanbaxyo kuwa oo la mid ah oo lagu taageerayo madaxweyne qoorqoor isla markaasina ay taageero u fidiyeen maadaama shalay lagu doortay halkaasi oo dowladda federaalka soomaaliya wadata xalay ayay ahayd markii beesha caalamka qaarkood sida jayna iyo maraykanka ay taageereen sidoo kalena madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre ayaa si gooni ah ugu hambalyeeyey madaxweynaha dhinaca kale xildhibaan mahad salaad oo afka furtay islamarkaasina afka cidda u geliya dowladda maraykanka kadib markii xalay ay taageertay qoorqoor 72 sano maraykanka kama shaqaynin maslaxadda dadka iyo dowladnimada soomaaliya ayuu yidhi asigoo qoraal aad u dheer soo qaatay ayaa waxa uu yidhi xildhibaan mahad salaad uu ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa ka hadlay go-aankii kasoo baxay safaaradda maraykanka ee lagu taageeray doorashadii ka dhacday magaalada dhuusamareeb ee madaxweyne galmudug loogu doortay axmed qoorqoor isla markaasina si weyn loo taageeray xildhibaan mahad salaad ayaa sheegay in dowladda maraykanka aysan danta soomaaliya ka shaqaynin 72 sano oo ugu dambeysay hadda qoraaladii uu soo qoray mahad salaad waxaa ka mid ahaa asigoo qodob u kala dhigay 1948 markii maraykanka uu yimid soomaaliya wuxuu u ololeynayay in soomaaliya gacantii gumaystaha talyaaniga aysan marnaba ka bixin oo halkaasi ay kusii jirto 1960 markii xorriyadda aan qaadanay soomaaliya wuxuu kala dagaalamay in ay dhisato ciidan qaran oo amnigeeda suga xuduudaheedana ilaaliya si itoobiya u noqoto quwadda keliya ee geeska afrika ka jirta waana sababtii soomaaliya ku riixday uu yidhi in ay aado dhinaca iyo midowda soofiyeti si kastaba haatee qodobka 3aad wuxuu yidhi 1977 markii dagaalkii itoobiya iyo soomaaliya uu bilowday maraykanka wuxuu ka shaqeeyey in khuburadii ruushka ee gacan siinayay ciidamada soomaaliya la cayriyo si loo fashiliyo guulihii ciidamada soomaaliya ka gaareen dagaalkii itoobiya waana sababtii ugu weyneed ee horseeday guuldarradii soomaaliya kaasoo kasoo hoysay
dagaaladii sababta oo ruushka wuxuu u hayay istaraatiijiyadda dagaalka ee ciidamada Soomaaliya ay ku dagaal gelisay ayuu yiri. Lambar afar, 1977-1990 guuldaradii dagaalkii Itoobiya laga dhaxlay iyo jabhadihii ku kacay xukunkii Maxamed Siyaad Barre markii ay isbiirsadeen Mareykanka waxay Siyaad Barre siiyeen hubkii dadka iyo dowladnimada Soomaaliya lagu baabi'iyey shacabkii hubkaasi lagu xasuuqay waxaa ka mid ahaa shacabka reer Soomaaliland ayaa yiri. Lambar shan, 1991 Mareykanka wuxuu taageeray jabhadii Soomaaliya qabsatay si loo burburiyo intii ka hartay dowladnimada Soomaaliya dalkii wuxuu yiri dalkiina cadcad ayuu u qaybiyey ayuu yiri. Lix, 1992-1994 markii ciidamada Mareykanka yimaadeen gudaha Soomaaliya waxay ku dhex milmeen isriixriixii qabiilada dhexdooda oo ahaa ayuu yiri, waxaana dagaal ay ku jabeen la galeen kacdoonkii uu hogaaminayey jeneraal Maxamed Faarax Caydiid. Todobo, 1994-2009 muddadii u dhexaysay Mareykanka waxay taageereen hogaamiyi kooxeedyadii koonfurta Soomaaliya ka jiray markii maxkamadaha Islaamiga ah ee meesha ka saareen waxay ka shaqeeyeen ayuu yiri in ciidamada Itoobiya ay soo galaan Soomaaliya lana dagaalamaan wadaadadii ka arriminayay koonfurta Soomaaliya, waxaana dagaalkaasi ku naf waayay kumanaan iyo kumanaan Soomaali ah ayuu yiri. 72 sanadood kadib maanta waad aragtaan uu yiri siyaasadda guracan ee dowladda Mareykanka kula dhaqmayso guud ahaan dadka Soomaaliyeed gaar ahaan reer galmudug iyo koonfurta iyo gabodfalka. Safiirka Mareykanka ugu gaabanaya ambassador Donald Yamamoto oo ku gacan siinaya nidaamka farmaajo ee keligii taliska ah islamarkaasina si weyn u taageeray doorashadii dadbaneed ee ka dhacday galmudug ee qorqor kusoo baxay. Ugu dambeyntii waxaa ugu baaqaya uu yiri dadka reer galmudug in ay gacmaha isqabsadaan una midoobaan sidii ay uga hortegi lahaayeen siyaasadda madhalayska ah ee Mareykanka hormuudka ka yahay ee lagula dagaalamayo dadka reer galmudug. Waanan ka guuleysanayna ayuu yiri insha allah sidii mar badan aan uga guuleysanayo ayuu yiri iyaga iyo kuwii ay ku la shaqayn jireen ayuu yiri. Xildhibaan mahadsanaad ayaa qoraalkaasi soo qoray islamarkaasina si weyn u dhaliilay dowladda Mareykanka. Markaa naga daawanaysa waa Calan Sida Media, fadlina la joog. Dhinaca kale AMISOM oo taageero weyn siisay doorashadii ka dhacday dhuusamareeb islamarkaasina si weyn u taageertay Master Qorqor, iminka laga bilaabana sheegtay in Master Qorqor uu yahay madaxweynaha galmudug. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa waxay hambalyo u dirtay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee shalay lagu doortay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug. War saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa looga hambalyeeyey madaxdaasi iyada oo loogu baaqay madaxweyne Axmed Kaariga Qorqor inuu wajaho wada hadallo iyo dib u heshiisiin xal waara laga gaaro islamarkaasina galmudug oo mideeyo. AMISOM waxay u hambalyeynaysaa hogaamiyayaasha cusub ee loo doortay galmudug waxayna ku boorinaysaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye inuu sii wado dadaalada dib u heshiisiinta ayaa lagu yiri qoraal AMISOM kasoo baxay oo luqadda Ingiriiska ku bixisay. Sidoo kale AMISOM waxay sheegtay inay si dhow ula shaqayn doonto ama ula socoto howlaha ka socda galmudug ha yeeshee ay weli wax badan ka dhiman yihiin dhismaha maamulka galmudug. Mar walbana ay muhiim tahay wadahadallada iyo madaxda cusub ay isku keenaan dhinacyada maamulka galmudug islamarkaasina iska soo horjeeda. Si kastaba ha ahaatee, Midowga Afrika ee AMISOM ayaa si weyn usoo dhaweeyey doorashadii Master Qorqor, islamarkaasina waxay noqonayaan kuwii ugu dambeeyey ee iminka taageero maadaama beesha caalamka ay taageereen halka wadamada deriska ah sida Itoobiya iyo Kenya aan weli wax wara ka soo bixin. Haddii kol ay taageeraan wadamadaasina, waxaa caddaanaysa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre inay arrinteedu u rumowday, islamarkaasina madaxweynaha rasmiga ah ee galmudug ay uu yahay Qorqor, kuwa kalena aysan marnaba ka safri karin ama aysan imaan karin magaalada Muqdisho hadday imaadaana halkaasi ciidamada NISA oo si gooniya loo soo abaabulo halkaasi qaban doonaan. Sorry, halkaan naga daawanaysa waa Calan Sida Media, fadlan nala joog oo subscribe saaro gambeel ku furo. Haddii aad hore noola joogtana, waa mahadsantahay. Laagta sii.